gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Pakistan ayaa waxaa ka soo yeertay xaalad aad u daran kadib markii ay sheegtay in nin guursaday oo ka soo watay waddanka boqortooyada Saudi Arabia oo ah Pakistani uu xanibaad ku soo rogay isla markaana sharcigeedii uu ka kansalay. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in xaalad aad u daran ay ku haysato gudaha waddanka Pakistan, isla markaana caruurtii ay u dhashay ninkaasi qaarna ay dhinteen qaarna ay nool yihiin, balse hadda aysan meelna u dhaqaaqi karin oo ninkaasi xoog uu ku haysto. Waxaa codsi u dartay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gabadhan ayaa waxa ay ku calaacashay in dhibaatada hadda haysata keli ah dowladda Soomaaliya ay ka dulqaadi karto oo sharci ay u soo saari karto si safaaradda Soomaaliya dhammaan arrintaasina ay u xallisana loo baahan yahay in madaxda ugu sarreysa codsigeeda la gaarsiiyo. Waxaa gabadhani ay sheegtay in dhibaato aad u xooggan ninkani uu u geystay oo ay ka mid yihiin mid muuqata iyo weliba kuwo kaloo ay sheegtay in ay gadaal ka soo gudbi doonto. Dhibaatooyinka haysta gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaaniibta ah guursanaya ayaa ah kuwo marba marka dambaysa isu soo taraya, waxaana jirtay dhowr mar oo hore in gabdho sidaan oo kale ay baraha bulshada u soo dhigeen dhibaatooyin ay u geysteen niman ajaaniib ah oo guursaday, kuwaasi oo dhibaato jirdil iyo weliba sharciyada oo ay ka qaataan iskugu dara. Gabdhaha ay qabaan nimanka ajaaniibta ah ayaa intooda ugu badan dhibaatooyin aad u xooggan kala kulma xilliyada ay waddamadooda u raacaan, waxaana taasi ay keentaa in gabadhu marka dambe aysan helin meel ay kala soo xiriirto ehelkeeda iyo qaab ay waddanka ay ku nooshahay uga soo tagto, maadaama nimanka ajaaniibta ay guursadaan inta ugu badan sharciyada ay ka qaataan oo gurigaaga iska joogto oo aysan u ogolaanin xitaa in mararka qaar bannaanka ay u bixin. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in ninka guursaday uusan xitaa u ogolayn in mararka qaar meelaha ay aado, waxaana ay sheegtay in meel gobol ah oo aad caasimadda uga fog uu geeyey halkaas oo ay muddo ku nooleed, dhibaato aad u xooganna uu ugu geysanayay. Arrintan ayaa hadda waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay wax ka qabato oo safaaradda waddanka Pakistan ay Soomaaliya ku leedahay ay u dirto gabadhaas si loo soo badbaadiyo, maadaama ay tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato ku haysata halkaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yiraahdaa Aamina Aweys. Waxaan video duuba dowladda sharafta badan, madaxweyneheeda maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheeda, kullum madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabadh Soomaaliya ku nool waddanka Pakistan, qaastay caasimada Islaamabad. Waxaan ahayd gabadh kusoo guursatay nin Pakistan waddanka Sacuudi Carabiya 2022 koodeedii. Waxaan u dhalay 8 ciyaar, 4 ilaa 4 haysto. 2017 waddankaani keenay sharcigii iyo deganaanshaha Sacuudiga haysta waa la kansalay. 3 sano wuxuu igu hayay guri meel gobol ah, si dhib baan ku noolay, dhibaato badan ku noolay. Taasina hadda waan wareysigeeda aan bixin, haddii Ilaahay ka raali noqon lahaa, haddeerta waxaan rabaa in dowladda ay garab istaagto. Dhanka sharciga aad ugu dhibaataysanahay, waddan baa wuxuu keenay sharcigu wuu ii diiday, wuxuu yiri sharci ma siinayo, mas-uulna kaama ihi. Waxaan u cabday safaaraddaydii, safaaraddana waxay dhaheen waxaan qaba karna malaha, ninkaan geysata u diiday asagaa kaa takaatay. Waxaan rabaa in dowladda ay istaagto, nin shaqsi intuu isoo wado waddanka ay keeno, sidoo rabo ila dhaqmo, dhibaato badan ii geysto. Haddana dhankii sharcigu ii diido, deganaanshadaydii iga kansalay, iqaamadaydii iga kansalay, halkaan si dhibaato badan oo iigu geysto. Haddeerta waxaa jirta maxkamada noo socoto, maxkamada ay socoto, viisada waa iga dhacday, viisa ma haysto, ma awoodo. Qof shacabaan ahay, shaqsi ah, maama ah, in aan dowlad la xisaabtamo ama aan iskaa qof shaqsi ahay ma iskaagi kari dowlad horteeda uma dhihi kari maxaa sidaa igu qabatay, maxaa sidaa igu qabatay. Waxaa rabaa dowladda sharafta badan inay ii istaagto, ninkaan shaqsiga sida rabo inuu dhaqmaa waddanka saxiisa in la iga qabto, viisadana la iga qaado, xaqa iyo xuquuqeeda la iga dhiciyo. Muwaadin Soomaalina ahay, in shaqsi soo wato waddanka ay keena sida madaxweyne ee sidau rabo ii galo, waxaan rabaa in la ii istaago, madaxdeedana ii istaagto. Dhibaatadaasaan qabaa, tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo, xaqiga la iga qaado, ninkaan dhibaatada iga geystay in lala xisaabtamo, albaab walba ii garaaca dowladda Pakistan lala fadhiisto, xaqiga la iga dhiciyo. Taasaan u baahanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.